kusoo dhawaada jaamacadda Camuud, gaar ahaan Faculty of Business and Public Administration. Waxaa ka go'an kulliyadda Business and Public Administration in ay ardaydeeda siiso tacliin aad u hufan, kuwaas oo ka saacidi karta in ay naftooda ku horumariyaan, islamar ahaantaana ay kaga qayb qaataan horumarka bulshada iyo ka waddanka iyo dowladdaba. Faculty of Business and Public Administration wuxuu bixiyaa laba program oo la kala dhaado degree program and diploma program. Degree programka waxaan ku bixinaa ilaa 5 waaxood ama departments oo kala ah accounting and finance, management, project management, development studies, public administration and human resource management. Waxaan ugu bishaareynayaa bulsho weynta jecel Faculty of Business and Public Administration isla mar ahaantaana danaynaysa in ay noqdaan white shirt employees, dadka la dhaqdo shaqaalaha dharka cad. Hadda ka hor kulliyaddu waxay sameyn jirtay in ay ardayda business administration-ka oo iskugu jiri jirtay accounting and management ay kala saaraan xilliga ay noqoto senior-kooga inay kala saaraan. Laakiin hadda waxaan ardayda fresh-ta ka soo gudbaysa iyo cid kasta oo meel kale beddel ka soo qaadanaysa aan ugu bishaareynayaa in hadda safamoorkooga loo bilaabi doono line-kooga accounting and finance iyo line-kooga management. Sidoo kale waxaan u ballan qaadayaa kuwa dunaynaya in ay diploma programs-ka qaataan inaan ku bixino business administration oo hadda aan u kala saari doono management iyo accounting and finance iyo department cusub oo diplomada ah, kaas oo ah inaan ku bixino waxa la dhaqdo public administration and development management. Qaybtaasi ama department-kaasi uu ku cusub yahay diplomada, markii hore waxaan bixin jirnaa kaliyata business administration iyo project management, laakiin hadda waxaan ku dari doonaa insha Allah ta'ala public administration and development management. Waxaan leeyahay markaa ku soo dhawaada kana faa'iideysta departments-kaas cusub iyo dib u habayntaas aan ku sameynay faculty-ga guud ahaan. Mar labaad aan idin xasuusiyo, kulliyadda business and public administration waxay u taagan tahay in ay mar walba ka jawaabto baahiyaha iyo isbeddelka bulsho ee markasta si isdaba jooga u soo dhacaya. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.